doorashooyinka kuraasta yaalla gobolka Godo ayaa walaac xoogan laga muujinaya iyadoo waqtiga dheer ah ee doorashooyinka ay ka dhiman tahay 8 maalmood oo qura. Godo waa isha siyaasadda Jubbaland sanadihii u dambeysay, waxaana hareeyay khilaafka hoggaanka Jubbaland iyo kan federaalka. 16 kursi ee taal magaaladaas waa lagu kala xisaabtamayaa Jubbaland hoggaankeeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka hoggaanka dalka intaba waa ku kala baritamayaan. Guddigu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble una taagan qiimeynta xaaladda gobolkaas, kaas oo uu hoggaaminayo Abukaate Cumar Dhegey. Waxay tageen 4 Kismaayo, dib ayayna hadda ugu soo laabteen Muqdisho. Kulankoodii ugu horreeyay Kismaayo waxay la yeesheen xubno uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaas iyo xubno gobolkaas ku matala Jubbaland iyo heer federaal. Siyaasiyiinta badankood guddiga waxay tuseen caqabadaha ka haysta Jubbaland dhankaas iyo gobolka Godo, waxaana ay soo jeedeen in doorashadooda lagu qabto Kismaayo sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddigan xaqiijinta xaaladda gobolka Godo. Kulankii labaad iyana waxay la yeesheen dhaqanka gobolkaas ka soo jeeda ee Kismaayo ku sugan, balse si la mid ah aragtitii hore ayay qabaan, taas oo ah in doorashada lagu qabto Kismaayo. Balse kulankoodii ugu dambeeyay waxay la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo ay ka dhageysteen warbixinno, sidoo kalena soo jeediyay aragtidiisa sida loo maareyn karo kuraastan 16 kursi. Iyadoo ay taasi jirto, ayaa maamulka Garbahaare waxay sheegeen in magaaladaas aanu iman karin guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Aragtiyada la qabay ee soo bixi kara ayaa ah in Garbahaare laga wareejiyo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si 8 maalmood gudahood loogu soo afmeero doorashada, ama in magaaladaas lagu qabto oo guddiga hormuud uu noqdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan dambe ayaa ah mid muuqata inay dhaqan geli karto, balse Axmed Madoobe iyo Sayid Aadan waxay doorbidayaan in Kismaayo lagu qabto si kuraastaas ay u maamushaan. Beri ayaa la filayaa in xubnahan ay gaaraan magaalada Garbahaare, balse lama oga sida reer Gado ay u ogolaan doonaan xubnahan oo ay sheegeen in xitaa diyaaraddii soo qaada ay tallaab ka qaadi doonaan. Xubnahan shalay waxay la kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble warbixinadii Jubbaland ay soo siiyeen, balse hadda waxay doonayaan inay u ambabaxaan Gado. Haddii ay dhacdo in doorashada uu horboodo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa mid ay ogolaan karaan reer Gado sida ay siyaasiyiintu qabaan, balse in Axmed Madoobe iyo Kismaayo loo celiya waa mid kale oo dhib u keeni karta reer Gado sida ay aaminsan yihiin. Sidoo kale, in la hakiyo doorashada kuraastaas waa aragti kale oo qaar ka mid ah xubnaha guddiga heer federaal ay qabaan si loo sii wado doorashada, sidoo kalena maadaama uu kooramka golaha shacabka buuxsamay 16 kursi dowladda soo socota ay go'aanka gaarto. 8 maalmood ma lagu xalin karaa cabashada reer Gado, mana lagu qaban karaa doorashada kuraastaas la isku haysto? Waa su'aasha taagan, ka jawaabisteedana ay sugayso ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.